mujaahidiintii halgankii hubaysnaayay ee SNM ayaa sida fiinta uga qeyliyay dhawaaqii dhawaan ka soo yeelay madaxweynaha waddankaasi Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee uu sheegay inay ka xun yihiin gobollada waqooyi wixii ku dhacay ee dhibaato ahaay ee uu geystay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre sidoo kale uu sheegay in looga baahan yahay garowshiye inay bixiyaan mujaahidiintii halgankii hubaysnaayay ee SNM ee dawladdii Maxamed Siyaad Barre afkanbiyay Boobe Yuusuf Ducaale oo ka mid ah siyaasiyiinta ku suntan taariikhda halganka SNM ayaa sida fiinta uga qeyliyay isla markaasina wax laga xumaado ku tilmaamay in hadalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ahaa ujeeddo iyo dana gaar ah balse aanay ahayn wax shacabiga Soomaaliland ay ku iloobayaan nabaradii iyo dhaawici faraha badnaa ee ka soo gaaray wixii la isku oran jiray Soomaaliya Boobe Yuusuf Ducaale ayaa xukuumadda Soomaaliland ka dalbaday in umada loo soo bandhigo wixii laga wada hadlay isla markaasina shacabigu ay sugayaan in laga wada hadlay magaalada Addis Ababa Ibrahim Galle maansoo lahaa tuun reeb leeyahay tuduc yar oo ku jiray baa wuxuu ahaa maninkan tib qoriyo usha ugu tukuweeye taag ilaa maxkamad baa igu tumay albaabada hadii Farmaajo uu khamiistii meel halkaas isagoo taagan oo xusay maalinta garsoorka Soomaaliya wax loogu yeeray 14 daqiiqadood ayuu hadlayay markuu 7 daqiiqadood iyo 10 sekund hadlayay wax 8 daqiiqadood ku dhow muddo 4 daqiiqadood wuxuu ka hadlayay arintan uu ku sheegay saamaxaad iyo cafisyo waxaan loo joogin Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga jawaabay hadalkii raaligelinta ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaasi uu raaligelin kaga bixiyay xasuuqii dawladdii Siyaad Barre u geysatay shacabiga Soomaaliland waxaanu nasiib darro ku tilmaamay Boobe Yuusuf Ducaale hadalkaasi ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya marka ugu horeysa waxaan halka ka hadlaynayaa shacabiga reer Soomaaliland yar iyo weyn gudaha iyo dibad intii ka falcelisay aflagaadada ka soo yeedhay ninka lagu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed ee uu ku sheegay inuu cafis weydiisanayo dadkii ay dhibaatadaasi gaadhay si wanaagsan oo niyadsamiya oo dareen leh ayay dadku uga falceliyeen oo ruux halgameed ku jiro oo muujinaysa inay dadku weli nool yihiin oo ay u taagan yihiin daafaca qadiyadooda dalkooda iyo dadkooda iyo qaranimadoodaba Ibrahim Galle maansoo lahaa tuun reeb leeyahay tuduc yar oo ku jiray baa wuxuu ahaa maninkan tib qoriyo usha ugu tukuweeye taag ilaa maxkamad baa igu tumay albaabada hadii Farmaajo uu khamiistii meel halkaas isagoo taagan oo xusay maalinta garsoorka Soomaaliya wax loogu yeeray 14 daqiiqadood ayuu hadlayay markuu 7 daqiiqadood iyo 10 sekund hadlayay wax 8 daqiiqadood ku dhow muddo 4 daqiiqadood wuxuu ka hadlayay arintan uu ku sheegay saamaxaad iyo cafisyo waxaan loo joogin lixdankii buu ka bilaabay inuu dadku u baahano gobolnimadoodii bay keenan oo waa la qadiyay oo khaladka waxaa la saxay buu yidhi lix sannadood kadib garo oo waxaa lagu saxayay maxamed xaaji ibraahim ciyaal buu ibraahim mise laga dhigay ka annama ummadda ay ka maqnaayeen xeel lacaynkaas yahay ama waxay tabanayeen ay waxa ahaayeen inay gobolnimadoodii siisteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si yaro fudud ayaa wuxuu isaga yidhi cafis baan weydiisanayaa isla markaana jabhadihii dagaalamayay waxaa laga doonayaa inay cudurdaar bixiyaan oo ay dadka cafis weydiistaan iyo waxaynkaas isagoo markaasuu ka soo noqday Itoobiya oo la sheegay inay ku kulmeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan ilaa iminka xukuumaddii Soomaaliland wax wara laga haynin oo ka soo baxay annaguna intaa aanu sugaynay bal inay wax soo yeedhaan oo ay wax ka sii iftiimiyaan waxaa sabab ka dhacay laakiin tii aanay ilaa iminka dhicin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii ka dhacay Soomaaliland ilaa Ingiriiskii markan uu leeyahay gobolnimada la qaatay oo waa la midoobay oo waa la sii midoobay afkiisa ma soo maraysa Soomaaliland gobollada waqooyi ee lixdankiina gobollada waqooyi ma xoroobin Soomaaliland ba xorooday Soomaaliland ba ay israaceen Soomaaliya laakiin tii uu ka xaragoonayaa uu ka xishoonayaa inuu afkiisa soo mariyo
ninkaas ma hada weydiisanaya waa taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka waxa la yiraahdo waa kuwii dhagarta halka galay maxamed siyaad barre halkan muu iman ali samatar halkan muu iman halkan xooggii dalka wixii loo jiray oo qaybihii oo dhan la soo wada qaaday ayaa dhagarta geystay dadka waxa lagu sigto lagu dhawaaday in dadka la buufiyo oo ay sidaa ku suulaan magaalada Hargeysa dad may shahiidina magaaladu way shahiiday sidii khalabja ay u shahiiday oo Ciiraaq markuu Saddam kimikada ku buufiyay ayaa Hargeysa u shahiiday taasu leeyahay waxaan weydiisanaynaa saamaxad ma soconayso waxa soconaya dhagar dagaal oo la galay xasuuq la galay meel ka dhac lagu sameeyay bani aadamnimada in maxkamadeedii la sameeyo way ag joogan Cabdiraxmaan Guulwada halkaa ku qudbadeenayay inuu fadhiya laga yaaba haddaan fadhiina markuu ruuxu la qadeynaya farhad tusaale yar baan siinaya Cabdiraxmaan Guulwada gudoomiyaha gud ku xigeenkii gudidii wada hadalada ayuu ahaa afkiisu ka qirtuur xaq bay way mutaysteen in la xasuuqo xaq baanay u lahaayeen maaha wax laga sheegay wax lagu eedeynayo maaha isaga yidhi uu bedelay wuxuu ku bedelay nin dalxa la yiraahdo oo la yiraahdo professor reergiisa waxa uu yaqaanin haddaad naxday jiilaal qoladaasina professor dalxa uu taqaanaa shingaani buu ka hadlayay wada halkaa marto oo Cabdullaahi Suldaan timi cadday farmaajo si uu timi cadday isu marmariyo u bixiyey ayaa wuxuu yidhi xaq uma lahee waxa xaq u leh qaasim ayaa wuxuu yidhi xaq uma lahee waxa xaq u leh qaasim hilowle iyo dr raajis iyo dr raafi iyo naxariista jirna ilaahay ka wada waraabiyo timi cadduun halkaa kuma u dilin isma odhan ku dil xataa yuusuf xaajaadan buu dabeednaa wuxuu yidhi qaasim hilowle oo sameeyey astaantii qaranka ee soomaaliya toosoo isku tiirsada waa reeshingaanina uu leeyay waxay ku maamahaan cimrigaaga oo dheeraada geel dhalaayana waa ku tusaa meer isku jira heestana waxa wuxuu yahay tulid geelahoo dhacan baa toogasho ugu badheedhaane madalkeennii oo tegey baa nina dhagax u tuureen falaalkeen la isaga keenaya seebu qaasim isagoo maamahada ku maamahi jiray uu tulid geela u garanaya nacaybka Soomaaliland baa isagana looga dhigay gudoomiye ku-xigeenka nacaybka Soomaaliland baa isagana looga dhigay gudoomiye ku-xigeenka farmaajo waa kaas nagu xuqin maayaa anaga Itoobiya adeerkii markuu Itoobiya tagay 72kii May 1988kii Nazareet shideeda meel soo diri la yiraa isagii Mingisto biyo kulul ku dabaalanaya ayaanu burciyaha Hargeysa soo galay taasu wax ku qaadan lahaa nidaamka afweyno may qaalibnayn Itoobiya maantana isagu ma qaalibnaa Itoobiya wax ka weyn waxa isaga ka dhaxeeya ayaa naga dhaxay oo anagu jaalaan deganahay dad baa naga dhaxay oo xuduud baa naga dhaxay soo dhul baa naga dhaxay oo amni baa naga dhaxay marka ifafaalaha muuqdana anaga kaga adkaanayna anaga abiye nagu xuqin maayo jabhaduhu habxiyaan saamaxad ha weydiistaan dadkana waxa laga yiri farmaajo taa dameero loo sheeg oo kuwa iyagu kuma jiraane dameerihiina loo sheeg Faisal Cumar Mushteeg ayaa nin ku yiri nin fanaan ku yiri xamar baan tagayaa markaas uu Faisal wuxuu ku yiri oo Hargeysa maxabaal baad ka weyday eriga talayaab kale waxa weeye xisbiga kulmiye iyo xisbiga wadani oo laba habeen Hargeysa ka maqnaaba iyaguna waxa yiraahdeen waxaan ku shireynaa adi sababa iyagana waxaan weydiinaynaa Hargeysa iyo Burca iyo Boorama iyo Laascaanood iyo Berbere iyo Ceergaabe iyo wadanka ma meel ku shirtaan baa ka weydeen mise waxa ogeydeen inaad ku kala kacaysaan oo turaalaabay idinka ahayd Hargeysa ceebtaasi ay raacayne meel fog ay isla tagtaan hadalka waxaan ku soo ururinayaa Soomaaliland madax banaanideedii way la soo noqotay waanay haysanaysaa waxa la yaalo waxina dhex marayaana ma jiraan ereyada sarkaxaadiska ah ee aan xataa dabnaha dushooda saarnayn ee farmaajo kaasoo yeedhayaana waxay kala fogeeyaan mooyaane wax alliyaale waxay daweynayaan ma jirto midnimaduna afka baarkeeda maaha midnimadu duunay daweynayaan ma jirto midnimaduna afka baarkeeda maaha midnimadu duunka hoose iyo dadka dareen ku jira oo walaalnimo weeye waa wax soo noolaan kara waqti qaadanaya Soomaali baana dhex taala ee maaha wax labadeenu kaliyana dhex taala hadalka waxaan ku soo ururinayaa
dadka Soomaaliyeed dibad iskuma soo raan dadka Soomaaliyeed meel kuma kala maqna adoo dibad iskuma soo raan dadka Soomaaliyeed meel kuma kala maqna adoo maanta wixii ciidan lagu tababaray gadageeyay gedo aad ka dhalatay ku weeraraya adigoo maanta ardaydii garowle hal soo qaado imtixaanka ku galaan xamar iyadoo loogii dhusa